imaaraadka carabta ayaa kaalinta saddexaad ka galay dalalka aadka u iibsada hubka turkisameega ah qiimeyn laga sameeyey rubaca koowaad ee sanadkan 2022 laguna qoray wakaaladda wararka ee Anadolu laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxaa kaalinta koowaad ku soo baxay Mareykanka iyagoo oo Turkiga ka iibsaday hub ku kacaya $386 million, taasoo ka dhigan in 56% uu ka gatay hubka uu soo saaro. Dalka Azerbaijan, oo ay Turkiga isku qowmiyad yihiin, ayaa kaalinta labaad ku jira isagoo ka iibsaday hub ku kacaya Turkiga $77 million, halka uu Imaaraadku galay kaalinta saddexaad uuna ka gatay Turkiga hub gaaraya qiimihiisu $90 million afartii bilood ee u dambeeyey. Sidoo kale hubka uu Turkigu guud ahaan dunida ka iibiyey ayaa kordhay 47.7% marka loo eego bilihii u dambeeyey ee sanadkan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Anadolu, wasaaradda ganacsiga iyo dhoofka Turkiga hubka ayaa Janaayo iibiyey hub ku kacaya $167 million Febraayo $703 million Maarso $247 million oo hub ah iyo sidoo kale $305 million oo hubka uu ku iibiyey bishii Abriil ee ina soo dhaaftay ayaa sanadihii u dambeeyey kor u qaaday wax soo saarkiisa hubka wuxuuna gaarsiiyey 70% in uu hubka isagu soo saaro. Hubka Turkigu uu soo saaro ee wixii ka dambeeyey 2020 aadka u soo shaacbaxay ayaa waxaa ka mid ah diyaaradda Bayraqdaar ee aadka wax u duqeysa, taasoo guulo muhiima ka gaadhay dalalka Siriya, Liibiya iyo sidoo kale dagaalkii Azerbaijan oo ay Azerbaijan u soo celisay dhulkii ay ka haystay Armeniya.